الله وبركاته سوري باكنا كيغا ان شاء الله نيغو افادمو ويلكم باك تو اور فلوج ان شاء الله دو الهي راده وي غانا ميك ا ميني فلوج مانتا ان شاء الله وي جاست كيم باك فروم ناشفيل هاتك صورنا قرمي شويه دغنتهي وي وين ذير ساتردي يسترداي واز ساتردي تو داي از ساندي شليتا اتني وي هاد ا جريت تايم الحمد لله وي هاد سو ماتش فان وي سو اول فاميلي ممبرز and friends and all that and then I went to visit my friend sahibti sofiri oo hadda dhaw dhashay mashaallah cunuga 6 week uu dhalinyahay so cute ilma yaris aan qabto ma hore igu dambeysay gabadheeda igu dambeysay cunug yar aan qabto no walaalkay wiilkiisa aan qabtay laakiin walaalkay wiilkiisa badanaa wax badan ma arkin I only saw him once yeah so cunugeeda soo arkay my friend you remember wax susati my friend she's in one of the vlog ay ku jirtaa magaceeda ramla la dhahaa she mashallah she had a baby boy but I'm sorry because magi is markasta way sheegtaa wa ilowa way sheegay wa ilowa yeah I don't know why miskaxdeed ma fadhisa umalay but anyways yes wa bahna wa so arakna I saw my friend her kid my mom my family alhamdulillah we had a great time halay haga soo seexane maanta soo noqane I went to the Indian store sida had ka hor idin sheegay I don't have an Indian store ku yaal meesha aan tuulo yar iska deganahay Indian store ku yaal so I went to the Indian store and I didn't saw waxyaali aan kasoo gatay every time aan tago Indian store waxyaalaha aan kasoo gataa dukaanka carabta soo maray about some more rice bariis aan soo gaday so I'm gonna cook we have the game to watch today mjadina you guys like it so game aan oo jira maanta game ka safirsanayna my husband is gonna get off very very soon inshallah I'm gonna cook dinner asha mesha no karina and my kids in makore joogan they're cleaning adeegana kan xareena and then I'm gonna cook inshallah aad iyo aad u mahadsantihiin hada mesha ku cusubtahay make sure you subscribe so you can see what I post so stay tuned so sorry for the mess taraan maqda meskan hada la imaaday hada dhaw first thing kasoo gaday dukaanka carabka it was waxaan soo gaday grape leaves because me and my husband aad u jecelnahay we love the grape leaves and then I got some waxaan soo gaday kale kabsar caleen cilantro saddexda xabo hal dollar oo ahaa dukaanka oo hindiga that happens and then waxaan kaloo soo gaday basal I don't know basashaan se loo dhahaa basal barbar ma loo dhahaa af soomaali I don't I can't remember basashaan soo gaday sambusa rabaa inaan sameeyo one day insha Allah and then I also got waxa iska dhacay oo maanta meeshan I also got bucur bucurka ma xasuusatin yaa xasuusta Soomaali bucurka sana loo jiri jiray you guys remember wallahi sana loo jiri jiray bucurka Soomaali bucurkan insha Allah soora ku karsaneena one day this week sometime soora ku karsaneena yeah Soomaali soo xasuusta markaa arkay ba was like oh my god Soomaali aso hasusta soo yaa soo gaday bucur gudud ay oo kan kale aan soo gaday maxay tahay roman tomatoes aan soo gaday and then I didn't want in a dukaanka chinese ka istaago hold on sibaski ah okay yeah dukaanka oo kan nab sibas kan ha soo gaday dukaanka inda yarta no na inda yarta dukaanka hindiga ka soo gaday see sibas aad u jecelnahay so marab in dukaanka oo inda yarta ina aad I was like hal meel leh aad halka meel la ku ekaana waxaan kala soo gaday noodles we're gonna make some noodles insha Allah rice noodle one day inta kala waa xareey hilibki aan soo gaday waa xareey and then my husband ninkayga kanuu jecel yahay snag and the only time uu soo gaday is markaa hindiga aado soo gadaa so yeah it's really good anyway I like it but ani rare snack ma ihi so yep iyo waxaa kala soo gaday marshmallows ilmaha u soo gaday marshmallows kala aan cuni jirnay waa iska dhaafna waxaa la dhahay doonfaar ku jiraa meeshan wax doonfaar ku jirin ma laha so ilmeegna marshmallow they love marshmallow so I went can out so gaday oo dukaanka xalaalka ka soo gaday xalaala ku qoran so yeah that's why I'm gonna cook and I will see you guys in a little bit Let's check in with Tom Rinaldi. What did you learn here today? Well, Joe, talking to Matt LaFleur, he said regarding...
Let me see your socks, babe. Bam. Like them. Bam. Don't do that face. Oh, you put my face. Go Chiefs. Oh shit, let me see the behind your back. Mahomes. So yeah, hadan wiilkayga Liam waa kana meeshaana uunsi aan soo gaday si ani uunsi badanaa ma soo gaday sababtoo ah ilmahayga uunsiga Soomaalida oo catarka laga buuxiyaa. I mean it's not bad, catarka u fiican yahay, laakiin ayka waa ku xasaasi allergy ku qaaday in catarka waa ku nisaan. So kana carabka ka soo gaday maanta waxa igu dhahay so baro way, you were gonna like it. So kaasa araba hadda inaan baro weeyo waxirka bacdiyaan daareyna Liam uu soo qabaystay diyaar u yahay inuu seexdo. I'm keeping one kuy qolkayga gashanayaa. Cabdulaahina waa kana meeshaan u joogaa. He is so camera shy, camerada wuu necbiyaa, ma sawir ha dhihin, waxa ha dhihin, video ha dhihin, wuu iga dhuumana maanta dhaanna waan ku dhibaayaa, asaa meeshaan ku dhibaayaa. He's like stop, oo dhaha iga dhaaf camerada ma rabaa duwin. Ana waxaa ku dhahay kaale aa ku duuba xasuus waaye. He was like okay bye. Oh no, yeah. So yeah, ilaha awlaadahan oo dhaaf intii haysanna ilaaha siiyo insha allah. Ameen ya rabbi.